qodobada ugu waaweyn wararka dunida oo kooban waxaa ka mid ah gudoomiyaha golaha shacabka Sheikh Qaadan Maxamed Nuur Madobe iyo wafdi uu hoggaaminayo ayaa u ambabaxay waddanka isu tagay Imaaraadka Carabta. Golaha shacabka ayaa ansixiyay maanta hindi sharciyeedka abuurka iyo noocyada ayniga dhirbeereedka iyo hindi sharciyeedka badbaadada dhirbeereedka iyo takoorka, waxaana ogolaatay 143 xildhibaan manajerin xildhibaan diiday iyo mid ka aamusay. Shir ku saabsan sida bulshada Soomaaliyeed loo fahansiin lahaa xaaladaha ka digista khataraha ee sababan fatahaadaha iyo abaaraha ayaa ka furmay magaalada Nairobi ee Kenya. Maxkamadda sare ee Kenya ayaa markii labaad diiday inay bixiso amarro xildhibaanada golaha shacabka looga hor istaagayo inay ka doodaan qorshaha xilka looga xayuubinayo madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi. Muddo hal sano ah ayaa laga joogaa markii uu bilowday dagaalka Gaza oo uu ku nafwaayeen in ka badan 41,807 iyadoo dhaawac soo gaareen 97,000 oo qof, kuwaas oo u badan haween iyo caruur. Qaramada Midoobay ayaa qorsheynaysa inay Nigeria ugu deeqdo dawo iyo agabyo kale u gargaar si wax looga qabto cudurka daacuunka ee ka dilaacay gobolka Borno ee waqooyi bari ee dalkaasi. Natiijada hordhaca ah ee doorashadii ka dhacday Tunisia ayaa muujinaysa inuu ku guuleystay madaxweynaha talada haye ee Kais Saied, ku dhawaa 900,000 ayuu helay codkii la dhiibtay maalintii Axada. Madaxweynaha Turkiga ayaa kala hadlay dhiggiisa Ruushka Vladimir Putin oo 72 sano jirsaday xiriirka labada dal, arrimaha gobolka iyo caalamka, kadib markii ay ku wada xiriireen qadka taleefanka.